wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaasi waxa uu kulan kula qaatay guddiga isku diyaarinta ka hortagga masiibooyinka maamulka Jubbaland. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray sida ay guddiga u wajahayaan xaaladaha kala duwan ee maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan masiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa ku saabsan bini'aadnimada. Xubnahan ayaa waxa ay guddiga u soo bandhigeen warbixin ku aadan masiibooyinka deegaanada Jubbaland ee sababi kara xaalad bini'aadnimo. Afhayeenka guddiga ka hortagga masiibooyinka Cabdi Rashiid Daahir Axmed ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka iyo waxyaabihii ay uga hadleen. Waxaan ka wada hadalnay wasiirka shaqooyinka guddiga u yaalla iyo guddiga waxyaabaha ay qaban doonaan haddii aan la idmo. Sidaad la socotaan, guddigan 11 xubnood ka kooban waxay ka kala yimaadeen ururada bulshada noocyadeeda kala duwan bay ka kooban yihiin oo nooc walba isugu jira. Waa guddi tayeysan oo loogu talagalay oo ka mid ah wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee Jubbaland. halka iyada waxaa maanta halkan iyadana lagu saxiixay, oo sidaad arkayseen wasiirku uu saxiixay warqaddii howlgalka ama aqoonsiga jiritaanka guddigan 11 xubnood ah oo wasaaradda hoostagi doona oo wasaaradda la shaqayn doona oo institution-ka wasaaradda ka mid ah ayaa wuxuu taabagalay maanta oo wasiirku uu saxiixay. Intaa kadib waxaan maanta ka wada hadalnay in muxuu ahaa la sameeyo job description-ki guddiguna ay lahaan lahaayeen ama ay ku shaqayn lahaayeen. Sidaan ognahay wasiirku wuxuu ku daray muxuu ahaa warbixintiisii inay jiraan abaaro badan oo muxuu ahaa runtii ku baahsaday Jubbaland, gaar ahaan degmooyin muxuu ahaa ka mid ah 15 degmo qayb ka mid ah ayuu wasiirku noo caddeeyey inay ka jiraan. Annaga ka guddi ahaana, maadaama shaqadanadu ay tahay ka hortagga masiibooyinka, waxaan rajaynaynaa haddii aan la idmo kadib markii aan dhagaysanay warbixintii wasiirka inaan ku shaqogeli doono oo aan raadin doono. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.